daawadayaal waxaan ku suganahay halkan oo ah hotel Ambassador oo ah kamida hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa xilibanadii golaha wakiilada Soomaaliland iyo golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa halkan ku sugan xiliban dhamaantii soo dhawaada kulli caam oo antu bi khair dhamaan ummada muslimiinta ah dhamaan ummada Soomaaliyeed dhamaan ummada Soomaaliland waxaan u leenahay عيد مبارك عيد الأضحى عيد مبارك كل أنت كل عام وأنت بخير وحن إلهي إنه قبر يا إلهي إنه عراده إنه قبوتشيو وحن إلهي إنه قبر يا إلما أنت ما لنتي ده إلهي إنه قارسيو إنه عافي ما قبنا نبت قليا برواقا كل عام وأنت بخير عيد مبارك كل عام وأنت بخير دمان ومد رهير سومالان يومد السوماليات iya dhamaan ummada muslimiinta oo meel kasta joogan waxaan leenahay ciidan ciid al-adha kullu aan wa antu bi khair ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad geliyo sanadka sanadkiisa barwaaqay khair waxaan halkan ka salaamayaa ka faa'iideysan dhamaan asxaabteeda arruurahayga dhamaan ehelkoodii iyo maartii iyo waalidintoodba dhamaantood iyo intaan iskaranayno meel kasta joogan waxaan leeyahay dhamaantii ba ciidan ciid al-adha ciid mubaarak kullu aan wa antu bi khair ilaahay waxaan kala jeenayaa sida horeba loo sheegay in ilaahay maartay colaadaha in uga soo qaboojiyo dhulkeenna dhul barwaaqo leh oo horumar leh oo isku tashi leh ilaahay in uga dhigo kullu caam wa antu bikhayr salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciid mubaarak hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan gaar ahaan ummadda afka soomaaliga ku hadasha gaar ahaan reer soomaaliland hambalyo ciid mubaarak kulli caama wa antum bikhayr ciida ciideeda ilaahay inagu gaadhsiiyo nabad iyo caano hambalyo mar kale waxaanu leenahay ummadda reer soomaaliland iyo dhammaan dadka afka soomaaliga ku hadloo dhan afka soomaaliga ku hadloo dhan waxaanu leenahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr ilaahay ciida ciideeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nolol iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo waxa kaloo aanu dadka dhammaan ka hambalyeynaynaa reer soomaaliland meel kastoy joogaanba ciidal odxaga ciid mubaarak baad leenahay